داود يا هبين قالوا صح من اسمي السيد مقدر شفت كل سنه هذا برنامج كذا قدر تحصل حب تي سي تطبعت كان اي واحد تاجن برنامج كذا قدر تحصل حب انت تطبعت كان اي واحد تاجن انت بدو حنا فلان قيسه نلا قول ربته نلا ابل ابليسه اكس حلبان وسير هون عاش عبد الله عاش عبد الله اكسود وين هي سود وعاش وأنا وهاي ترى أنا ديجا يتيفي جا يشغاليه سوى ويدن سلامة يا مضى سوى مالياتنا والسلامة يا إلهي وحن قرد شينا يا نبض يا برواقين يكواران وي عاشتو سودو تضبعت كان انتان كلا مغنين محا كا عصب محا حيسالة محا مروغالة محا عصب محا دالكي دادكي درسكي قوبها عدد بجوك تلبتو كم دهرا دي حوق لاكسو محا كا عصب عرد أنا وهرت مرفق خوري سند وناكسن وسند كي إسلام كابي هي شليتو سند وناكسن يا وبا ضن ومارك ترون هانتي لقنا حنا عالم قوق السودان إن أنت عمرك كبحه إن وح الصبح ويان كعض برلمان كي والله فري يا كعضون كبلا ما يبرلمان كل حديثه إن مشين لجو ضنك الله يرى هذا حمزة لولا صوص الصعود حسن يوتيوب يقول لي وحبي سكسو أفترتين دار يفتح بركي ساهين الحالة يرى هذا إن إسماعيل عمر قال يو يخاتمه وكل ماي الحالة يرى هذا ما دحوينها مصر أو يري سومالي تاجر ده وجوين بانو في دنيا حالا یه راه داره حال کنم وای کس اون مدهرات و قدم و رونتی اون لسه کنیم ولی نه آن ما رکتی حالا گه گاری و ده حالا لذا حسنیه یه حالا یه راه دم مساری دو یه دنام حالا یه راه دو دن هم تی سیسی ولی یه حالا رکتی لی محبان سقف کرمی حالا یه راه دو ترکیه و حسنو مهد علیه ويري وحي دولة داس الموقع والتبني آذان كتخلانو ومقبن يقدرنا حركو إيو ما ركتب هالكبا وحر حران لكن يقو وحو البابا ينوقع بتين داعدي كيهين إلهو الرشي ليا مركا وحياوها صعدن با ما ركتب صعدة وي عاشتو وهي وفقد بقى دو بلارن نمدو أن ندول استاقينا هداو دلاهي بارلمان كيوف موشين ديارة حمسو فود الدرعي يقول لي هذا المذهب اللي بتركزي على بسقة بسيطة للشيء يعني هل كاس ما ضبله؟ والهرت بارلمان كومر كي وفر ما يهرت نين كلا يرى هذا المذهب ما شين بابا يسقف فرنا وحوي عدوم في كل عقوبي صوب تو إسلام تفاضل ما أنت يا دوا عدو قر حسن رنتي أو صومالي ولا نيكود الجوابتي يعني تقال أنا عادي هين بقصة هذا هرت إسقى بارلمان كان محلات دري ما ركتي حلاد درای مارکتی، عطب حلاد درای سومالی و دن اودرستی، یعنی این که ما بریگی کس ورده یارم ایستگل کان، مارکا برام کمر کو فرمای، برام کو کعبان صنایع و مارکتی آد رنتی لودی رجلیه یا عیدی بنایدی یا بلیشی بنایدی و حس وردم یسوع بیره، آره با مارکتی یه نیبار که اسکت شفاف، عیای مارکتی برام که کس ورده دهن. وأد ما قلت سي هنجباد دي يو وحي كده عايي وحي داليلين دولة دي حكومة حسن شيقيني فردية تحي وحالا وحي اللوهي الشيي إنا وحبا كشاقينين وحي هادا لقبرا وإنا يهين معارض موشينا وكيا لحمسا حمسا وكا جوابي موشين كسي موشينا لأوكا جوابي شاعين وح وقبتي وح لوح يستوين بعض الكهي وحيا وح صدام بع صعدة إن برانو. وين مركل تيريا لانك ثقافة حلب عن هذا إيش اللي وح اللين رجاء هذا كل كل بيك وح اللين لابد يصير الصعدة في رجاء نوع عسكرة حلب عن هذا كم أحد بس كل لكن واحد كوس هذا لنا يعني لو سن الدورة مركي جرتو وحقا بوسسي وح لجوايا حقا حلب عن هذا يرمان حلب عن هذا قراءة كده من واسك الشقة عرنتاسي ورا الله سومري سيدا ورا ربنا الشيء مركب محا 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 لقفلان كراه اللي بعنا ضبو قاد هذا واحد بضم بقى لقفلان كراه ده هدا يبارك ومض واحد جاي سنة يودت كسوماريات أي باق ود بيجي سنة يعني وواحد لو ران كرهنتي وباصة فقارية كم يديرون عنتي from the beginning لا يا هذا واحد لهاي وروحه ماشى كصعدة وباطل
baarlamaanku wuxuu gabay maartay shaqadiisi uu gabay warxasan dalkii waa la degay laakiin dad umay jalaq siin oo maaragtay rishwadooda iska guranayeen adeerna hadday dee serious yihiin dadka soomaaliyeed waa loo minan fadhiyaa haddii aanay ahayn kulumaysi iyo kordhisiimo maaragtay maxaa la yidhaahdo rishwadii in loo badiyo xoogaa ay vacationkii lacagihii hore kusoo dhameeyeen waa maqlaya qaar le warshan kun baanu qaadanaa waa xaaraan baa maxaa la yidhahdo ciidamadiina waa baktinayaan waxaanu qaranka iyo dadka u qabana annaga iyo wasiiradu midna ma jirto hadalkaasi waa hadal runa run ahaantii aad baan ugu maaragtay ugu hambalyeynayaa qofka moogta xubintiisa lama qariyo maxaa lahay cabdiraxmaan cabdishakuur hadalkiisa dhiiranaanta leh oo runtii uu from the beginning baarlamankani uu bilaabmay uu bilaabay war meel xun baan ku soconaa ayaa hob inay qaataan baarlamanka few people ku jira iyo shacabka soomaaliyeed baaqa ka imaanaya inay maqlaan oo waxay sheegayaan ay runka tahay aanay ahayn hadhowto wixii aan isla naqaanay waxaad soo hadal qaaday madaxweyne xasan iyo ra-iisul wasaare abey waxbay hoos ka soo heshiiyeen baa tiri labadooduna toddobaadkan baarlamaankooday la wada hadleen erayo kulkulul bayna iswadaarsadeen heshiiskaas aad sheegaysadii erayada kulkulul bal isbaafaji run ahaantii markaad jaraa'idka adduunka aad eegto yacni dad badan oo ka hadlaya baa jira in maaragtay ay ethoobiya di hoos uga soo degtay positionkii ay taagnayd maxaalaya ninka la yiraahdo abiina uu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan baddaas access u yeesho dadkayga ay helaan dacaam iyo waxay cunaan ay helaan meesha cuntada uu helayo dembaba garan doono xasana waa maqlaayay wararkiisa laakiin waxaa la sheegayaa in hoosta laga heshiiyey oo heshiis hoose labada maxaa la yiraahdo labada wasiir ay soo gaareen oo runtii laguna heshiiyey in dib laysugu soo noqonayo right arrintaasi dabcan waa ka gudbaynaa ismaaciil cumar geelle baad soo hadal qaaday iyo qaatuma ismaaciil cumar geelle iyo qaatuma goormay isfahmeen oo dhiigga isku darsadeen siyaasaddu ma og tahay waxay yidhaahdaan adunyadu waxay tiraahdaan waa fataalad weeye kowle marka waxa weeye fataalnimada siyaasadda meesha sida loo bartay baa hadda maaragtay hadba qolo ku kici hadba maaragtay sidan ayaa maaragtay laga sinaysanayaa run ahaantii marka waxa weeye ismaaciil cumar geelle dadka reer khaatumo waxay u haystaan jariimad iyo dembi u ka galay hubkii iyo shacab iyo ciidamo waa laga hayaa siday sheegayaan hadday run tahay haddaanay tiisu ahayn khayaamadii dee hore loogu yaqaanay ismaaciil aanay ahayn ay daacad ka tahay anigu hal baan ka eegayaayo waxa weeye sinis isaga iyo isku xumaadeen saddexdii qof oo maaragtay jaanta isla helay oo derbiga wada duminayay in maaragtay what is going around coming around ay kubaddii kusoo noqotay oo markaa uu guji saaray ninka la oran jiray muuse biixi kabacdina muuse biixi meel qaraar ay kala marayaan heer xitaa aan maqlo in baasaboorradii lagala noqday ay dulanka maaragtay run ahaantii u siiyeen markii hore oo lagu ragaadinayay soomaaliya nimankaasi inay ku noqdaan jiir haanku weynaaday oo lagu baraarinayo lagu barwaaqaysiinayay iyo xoolihii soomaaliyeed oo iyaga bilaashka loo siinaya wixii baa ku qarxay kabacdina waa ku jisaareen ismaaciil run ahaantii hadday ku jisaareenna hadda wuxuu rabaa abaalkoodii inuu mariyo oo nimankii maxaa la yiraahdo waan u malaynaya inuu dee apologize garaynayo khaatumo wuxuu firdhiya ku tegay dee ma garanayo kolay maanta waa la wadwado meel walba waa la mariyay oo si waxa loo soo dhoweeyaan caadi ahayn inkastoo xukuumadda muuse ee somaliland waayahan eedayn dusha u marinaysay jabuuti tan iyo markii heshiiskii isfahankii la saxeixay xiriirkaasu ma fiicnayn dhankaas reborame way ku andacoonayeen in mas-uuliyiin sheegtaah outer state lagu soo dhoweeyey hadda qaatumaan la geeyey xaggee dabayshu u dhici kartaa baad isleedahay marka geele markan waa bareeray si caadi u bareeray sida muuqateen geele labada roog buu dhulka ugu soo dhufanayaa beesha dhexe oo xisu malayso awalba isagu waday xididkiisa ahay marka waxa weeye sababtuna waxa weeye awalba dadkii la dulmaayo lugaha loo hayo la maqli waayey ee afarta beelood oo soomaali uguna dal badan uguna dad badan ahaa oo muqdishona dulmaysay kuwa kalena dulmaayeen
ولغو نولينا اي داد ماركتاي 29% عن كلا حين دولاد عاس وقوي بل ايو بل ايو دادبا او ماركتاي بان ايو ايو بروباقاندا او هركشي اي بريجي هوري رسان نقالادا وغسو ريب نبا نو يعني فيرس فاملي كردقنا ايو ميري واحكاستا ايقا حالسي وحي هستريق اي كاقلين وصومالي كاقلين وقالادا وصو الراعين اللي او يي ما انتان اي كالادي ولسه فينيين وحوية قيلة ماركا وحوية وحورة بالوغة هينو بلوكا وصول لفتو بقست وحينو قدين ماردي تسارين بيكون نقدين ماركا سلا داد وحوية وحو هادا يسوق يي رير كيسي يو سمرون قبل كاسو ربائنو وحوية عيدا نوالوها بيي هو فدرال كنو واتقيان عريو تاوى سورد وين يا حنبالي الليه عيدا لغدي كاقايب قادتي وحانو در يا حنبالي وايو وحي نمايسا ee galadi beenti laga dhaadhiciyay iyo dalkii Soomaalidu la qayb qaybinayay iyo badan hadda la rabo in amxaaro loo siiyo bilaash loo siiyo marka wax weeyaan waxa soo dhanbay soo taageysa qaatumana yaa walba meesha ka taagneyd waa la ogaayo they are victim for all this marketing ee waxa meesha ka socdo oo dhan waxay u ahay dulmanayaal bay u ahay waaya ash ash soo hadal qaadi oo qodobada ku jiray Masar iyo Soomaaliya أنا عايز الشيخ يا سي سي معاك عصفان كاس وحوية عيانتا وحا سعودتي تركي با إيمانا يا بيها صوماليا أو الدفاع يا صوماليا بدي هذا الدفاع يا الله رم حالا يلا هذا مركا سي سي نمره راهي شي سلالك قال يا بدي حسن وويدا رميري سكاقي معي مركا ساقا حضايا وحو يري سوماليا waxa la wixii ay u baahato taageero ah waan siinaya marka waxay u muuqataa buffer zone in laga dhigto Soomaaliya laga dhigto oo dagaalka u dhaxeeya Masar iyo Itoobiya halka loo soo raro meesha kaliya ay ka difaaci karaan biyaha Niil waa halkaas wax kale ma aha always weynays Itoobiya iyo Soomaaliya isku garaacan laakiin waxay tiraahdaa gudintani hadaan aniga gobolkay kugu jirin ma goysin haddii kuwa East Africa aqli fiican leeyihiin iyaga la isma baa adeegsadeena waxa weeye Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadli lahaayeen dulki Soomaaliya laga xoogay oo gumaystuhu uu ka qaatay oo Itoobiya inay apologize bixiso bay ahayd oo tiraahdo waa idin dulmay waa idin dilay intaas oo sano magdhowgiina bixiso haddii xitaa la iska caafiyo dulki iyo dadkii soo celiso xitaa iyagu marka waa helayaan access inay badda u yeeshaan dadka waxba waxa dhex mari kara nabadgelyo iyo wax maaragtay baa dhex mari kara laakiin caqli ma jiro لكن عاش في الصومالية يدرك أقامتي علم الأولى مركي أرمى هذا وأكتشف أبتي كهلا مصر القصة أنت أوجفت وحكة قبويه وقامها كلا ما هي الصومالية أقوى كرتا مصر ما مصر بقى الصومالية سترك ترك كرة ترتمي كرتا دي اللي يرى ترك يبدو مرض وحيرة هذا وأنا كنت لا وأنا كنا ولاي وأنا كنت لا وأنا كنا ولاينا لكن أيوه كمان الدلاء كمان النولاينا هي سلع بين القوات فلنا مركا أريد أسمع إسلام هذا مصر كوا دق دق أريد هذا قصاح كقبط على ليلة هذا مرت ولد ولا الوحوية وحوية إن مصر وحكارة اللايف لاين كذا أيام وبكحرة هي إثيوبيا وبيجا نيل هذي أي مارك تيدام كايس ويبوحيين هذا أي مر أي بيرة هذا يوح هذا يو مارك تي كورنت هذا يوح هذا كذا شلون وبيجوا وانا قصي هذي حتب يرد عنه هاي لنسك يها كسر دعاء أي هذا intii meesha ugu sii jirtay iyagu ay sii xareystaan noloshoodu waa galay waxay galaysaa maxaa la yiraahdo waxay galaysaa halis bay galaysaa waayada waa dad maaragtay beeraley oo ku nool webigaas ay ku nool yihiin 160 dowladda maaragtay shacabka maaragtay reer Masar marka wuxuu ka arkay halkaa avenue uu ka arkay uu kasoo geli karo maxaa la yiraahdo dirishad buu ka arkay sisi asxaanu Soomaali u sameynaya maaha هدو أسحان عدو الصمينة يا مسلمين تولا لهيسا رفعوا انت أو جفتا أو حدودا لغو قراع ايو محالا يلا سند كل دواتك لغو قراع ايو بوضق من لها مركا وح صومالي ما انت إياق ساقا ماركتي دانتي سوكاكا عاشو واحد شوكتا مقالا دا نيروبي الدركة كيا مدهرادية جيسينا كدا عاي دوكامل الصومالي دا والاسكود دي هيا ينلبو قاركود صدركا وحبال لوب جيستي سيو حبشرا نيروبي والله والله وحا كتشرا دين مارتي ديمستريشن إسان عادي هين با كتشرو مالين دور شير بايدان مانترا وادان بالا لها برينا والا بقسين هاي
marka de kolley madaxweynuhu uu sheegay waxa la wixii ma aragtay dadka ay ka cabanayeenna waa ka noqday wuxuu kaloo sii sameeyey wax badan oo dowladda xaggeedu reduction badan ku sameeyey mushaharooyinkii ka dhimay wakaalado iyo advisories iyo waxaasoo dhan ka takhalusay bajetkaasi inuu maaragtay galo maaragtay shacabka loogu sameeyo shaqo iyo wixii maaragtay services ay u baahan yihiin buu u sameeyey baan u malaynayaa laakiin waxay tiraahdaa soomaalidu nin hee nin xaaskaaga rabaa hee gabadhaada qaado ma yeelo baroortu orgeed ka weyn inta waa arrintan fara badan baa ku jira kole saan anigu u fekerayo dad baa gadaal u fadhiya oo leh hadaynina ilaa ninkaasi uu tago sababto ah waxbaa la kordhiyey iyo madaxweynuhu ha tago waa yacni waa arrin gaab weyn weeye in la weeraro baarlamanka oo baarlamanka maxaa la yiraahdo la baabiiyana waxa weeye asadkii de kolley maaragtay qaranka kenya la baabiinayaa ilihii dhaqaalaha haddii la burburiyana dee kuwa maaragtay mudaaharaadaya iyo kuwa meeshaas dadka serviceka u sameynayay ama businesska lahaa intuba waa dhibaatoobayaan haddii dhibaatadu sii socotona shaqaalaha dadka ciidano shaqo tegi mayso waddanku wuxuu gelayaa dhibaatu gelayaa marka waxay u baahan tahay feker ka duwan fekerkan hadda dhallinyarada iyo dadka maaragtay ka dambeeya ay samaynayaan inay miiska tableka soo fadhiistaan oo negotiation ay galaan iyaga iyo dowladdu waa lagama maarmaan laakiin waxaan waxaan u malaynayaa in meel kale laga soo guuriyey oo bay u muuqataa marka maxaa la yidhaahdo waa dhibaato kolleg waxaan u malaynayaa afrika meel baa la rabaa in la qarxiyo casho warbaahinta markaad fiirisid waxaad arkaysaa in jamba loo kala tuurahayo idaacadaha iswadaarsanaya weliba qabaailka awoodda badan oo xukunka kore waasan jira kokuyo inay soomaalida afka ku hayso soomaalida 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 ma isliibay usoo marmarsiyoonayaan mise wax kalaa jira iyagii soomaalida dhex maray intaad ka ogtahay oo aad ka xoraasid walaalo kolley sidaan kolley u arko arrintu horta waxaweeye soomaalida afkaa lagu hayaa waxaa afka loogu hayaa soomaalidu dhaqaalaheedii baa koray population ahaanna way koreen oo dee sanad walba waa dhalaan maxaa la yiraa intaasoo boqol bay dhalaan caruur naaga badan bay guursadaan yayaa u diidaya iyaba hadday guursanayaan iday u diidi mayso laakiin walaalkaa waxa uu haysto waa lagu farxaa ama kristan ha noqdo ama muslim ha noqdo shacabka soomaaliyeedna way ku ladan yihiin kenyaanku aad bay ugu ladan yihiin soomaalidu dal bay la leeyihiin dad bay la leeyihiin gobollada ugu waaweyn bay leeyihiin dalkan in maaragtay iyaga ay maaragtay kuyo taarget garaysato waa xaaraam weeye wax maaragtay saxa ma aha soomaaliduna waxay yidhaahdeen way isdifaacaynaa marka waxa weeyaan dee qabiil qabiil ka hortegay buu noqonayaa wax fiicanna ma aha laakiin ninkii hantidiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa lagu soo duulaa waa isdifaacayaa casho dabcan soomaaliya dib ugu noqonaya sawirka hadda hortaada ka muuqda oo candarada leh waa suuqii magaalada look dabcan dad beelo ah oo meeshaas deganaa oo deriska ahaa saddexdii beelood oo ugu awoodda badnayd oo halkaa deganayd laba beeloo ka mid ah dagaalantay tii kale oo la rabay inay kala celiso baa mid ka mida kuwii la saftay dabcan qurxmada laga dhexlana hortaada waxaa ka muuqdaa ka mid a maanta geeridu lix iyo toban bay maraysay dhaawac uu xadbeelay dagaal labaad baa maanta dhacay dorraad baa dagaalkii ugu xumaa dhacay oo beel ka mid a beelihii inta laysugu tegay magaalada laga bixiyey dibbay weerar maanta usoo qaaday dabcan suuqyadiina waa kuwaasa waa gubanhayaan waddankiina guud ahaan meel walba xabad qabyaaladeed baa ka socota iyo tol beelayay iyo ayeydiibaa saas xaaladdu ma sahlana dowladda federaalkaah dhalinlo badan baa loo jeedinaya wax kama naxdo uma soo gurmato guddi uma soo dirto ma ololeyso way u aamusantaa waxaasoo qabiilo isdagaalahay ilaa iyo hadda inta laga ogyahay haddii wasaaradda arrimo gubatay hadday wasaaradda amni noqoto intaba caasho waddanku xagee buu socdaa waad arkaysaa dadkii iyo dalkii meesha maraya walaal waddanku wuxuu kasii laalaadaa jar buu kasii laalaadaa xasan waad maqashay inuu maaragtay ka bilaabay dagaal buu ka bilaabay shaqadiisi u horeysuu qabtay dagaal buu ka bilaabay dagaalkana wuxuu geliyey shacabkii reer miyiga ahaabuu geliyey wuxuu tusay waa hubeeyey wuxuu tusay in laysku duuli karo wuxuu tusay maxaa la yiraahdo waxaas marka
ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص يجب ان يكون هناك اشخاص يجب ان يكون هناك اشخاص يجب ان يكون een ayro maraha ku dul marahan oo ayr ku dul een ay een diray diray maraha ku dul marahan oo dir ku dul leel ka soo saacad ku dul saacad oo leel ka soo ku dul waxa weeyaan xabad baa la isugu dhiibay hubka uu u raray mudigna mudugna oo hubka la isku dilayo weeye oo qabaailada qaar hubeyay si ay isu dhameeyaan si iyaga uga sii jeensadaan oo dadku ugu mashquulaan halkaas markii halka la soo dhameeyayna waatan hadda maanta halkan ka qarxaysa laakiin hal baaqbaar raba Soomaali inaan u diro wadidi ku diiglihi ee maxaa la yiraahdo xasan ku diigle wadidi ku diigle ayaa maxaa la yiraahdo gacmo ku diigle ayaa maxaa la yiraahdo dalka madaxweyne ka mar idin ka naxayo ee isaga iyo xukuumadiisu midba idin ka naximaayo waxaan idin soo jeedinayaa aaway odayadiini aaway wax garadkiini aaway haweenkiini aaway maxaa la yiraahdo aqoonyahankiini ma waxay ma Soomaali ay maanta waqti garaan joogno ayaad suuqyadii gubaysaan idinkii isdilaysaan maxaa la yiraahdo aad maxaa la isku qarxinaysaan wax kasta dagaalkii soo la xasan baa ka dambeeyay derbigii la duminayay isaga halkaas isaga ka bilaabay marka wax weeyaan idinku tashada oo waxaanad samaynaysaan wax loo dulqaadan karo ma aha haddii aad saa ku sii socotaan xayawaanka iyo idinku isku mid baad noqon doontaan dalkana dad baa doonaya oo u baahan oo raba idinkana waa laydin weyn doonaa sidii waxaad noqon doontaan qolyo badan oo maxaa la yiraahdaa hadda homelessa sida kurdida iyo maxaa la yiraahdo jechnianka iyo baad noqonaysaan maxaa la yiraahdo homeless noqonaysaa marka saas door bideen ku wada si kasta idinku baaqanay marka waxaan soo jeedinayaa dagaalka hadda ka jira maartay gedo ama luu ka jira beelaha walaalaha oo wada degan inay maartay si daqsaa u joojiyaan dagaalka u joojiyaan waxa weeye dagaal maartay wax laga faa'iidayo ma leh waxa weeyaan walaalay dhalinyaro badan baa ku dhimanaysa odayaasha iyo habruu meel bay fadhiyaan waxa weeye mid waliba wiilkay soo korisay 20 sano soo korinaysa baa halkaa ku dhimanaya waa la taa maanta iyadoo maanta Soomaaliya dhaqaalaheedii liito suuqii kaliya ahaayo maanta u maxaa la yiraahdo u waxaysnaa waa kaas marka waa loo hoos geliyaa laga yaabaa waad ogtahay dagaalka Soomaaliya waxaa laga bilaabay in maaragtay hargeysa laga gubo suuqii maxaa la yiraahdo boosaaso laga gubo Muqdisho laga gubo maxaa la yiraahdo meel walba oo Soomaali dhaqaale ku haysato dabka la saaro marka waa loo hoos gelinayaa waa inay qaxaan oo dalka ka qaxaan waa loo hoos gelinayaa dhaqaalaha laga curyaaminayaa dadkana waa laga laynayaa marka waxa weeye cudur ku heliyo caata ku baanatay weeye way waa rajeynaynaa inay baaqaagaas ay maqli doonaan odayaasha weliba afkan ku dhufanhayaa xogta intaan ka hayo labada beelood oo dagaalka bilowday waa labada beelood oo kusoo jeeday digil iyo marifle iyo marifle qoladii kale oo MRka ahaayo meesha joogana beel ka mid ay la safteen waa qalad ku sax ciidamada laftirkeedii baa caashay kala baxay ciidankii dowladda oo la sheegi jiray meesha joogay saraakiil ka mid ah ku dhimatay meesha xataa oo labada dhanba ah raggii ciidanka islaam xerada wada joogay baa kala baxay laba saraakiil ah baa ugu yaraan dhinac walba ka dhintay oo la ogyahay la yaqaano saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ciidamada laftirkooda maxaad kula talin lahayd caashay etoobiyaankiina waa daawanhayaa way joogaan mana dhexgalahayaan mana celinahayaan kuwii aad ka timaadeen dowlad goboleeda ama idi ah ama federaal idi ama idin kale cilna ayaan suuqyada isku gubay taagay maxaa arrintaas marka soo gunaan walaal waxaan dhihi lahaa hadee waxa weeye nimaad rabto dhulkiisa iyo oo aad rabto inaad cayayaanka iska buufiso dee markay isdilayaan waad ku farxaysaa horay u yiraahdeen isku daro imisa labada dhinacba dhigtay laakiin waxa ka xayawaansan oo ka doqonsan kuwa maxaa laya dareyska dowladda gashan oo maanta u kala saftay shacabkooda u kala saftay intay kala celin lahaayeen waa ceeb adduunka waa ceeb adduunka kugu dhacday weeyaan marka waxaan dhihi lahaa kole cidaan u baaqo oo maanta aan idhaahdo dowladay ma jirtee waxaan dhihi lahaa war shacabka soomaaliyeed oo dadka ha loo gurmado ha la kala gaaro
الله كلا قاعد الدولة دي ما شفت هذين دولة قبلها دي هين يا هذي هين محل يرا هذا الدولة اللي حاب متنا ما شرو يا ودت كلا علينا يا ولي قام ياد إن ده حاجة صارت وحويا هلا قرا ومار تملك سوق سومالي شو وكان حيا شعب سومال كان حيا وين وأرين تأكل بيشا أنت كلا وحيسوا هيساتا مار تيان كل مقدشة شو جنا حراش كي حوله قرن كيسوا هيستانو إم سهل الهلاي أنا إم سان هلاي ayaa la isku haysta uma bajeeda aan dadkan iyo waxan wax wax la wadaagana uma baahnaba asho adba kamelna barnaamijka qolka badan nagala qayb qaaday intaan koobnaa ilaa hadda maamulka jubbaland wuxuu soo magacaabay gudiga koobnaa farshan nood markii transitka ay ku ahaayeen ama joogeen magaalada muqdisho dagaalka saaka dib uga bilowday magaaladaas laftu garee laftirkiisu oo koonfur galbeed ee madaxweynaha ka olole xoog loo wadaa iyo waanwaan iyo nabadgelyo halkaas laga abuuro beelaha soomaalida halka ku dagaalamahay ama gabaaweyna ahaato ama xalweynaha ahaato ama kuwan mareexaanka ah oo dhan ku biiraha ahaato iyo ciidamadan kala baxay shaydaanka iska naara magaalada waa magaaladiinni waa iska gubteen suuqii waa iska gubteen marka waxaan leenahay nabad baan ugu baaqaynaa ilaahay ka baqa ciyaalkana ha iska laynina suuqyadan ha iska gubinina idinkaa berrito soo wadaa ku fariisana ma kala maaragtaa meesha wada degantiin barnaamijka mid labataan kulmi doonno aniga iyo caasho oo wada jira waxaan idin leenahay follow like share iyo weliba subscribe waxaad diida sidaasiyo garcia garcia daaqadaha uga tuura daaqadaha uga tuura like iyo follow-ga iyo share-kaba ku booba asalaamu calaykum calaykum salaam.